wuxuu ahaa nin dowladnimada iyo dalka jecel aqoonna u leh waxa uu ka shaqeynayo aragtina kale dowladnimada iyo sida ay u shaqeynayso iyo qaanuunkeeda iyo sistemkeeda wuxuu la soo shaqeeyay dhammaan dowladihii dalkan ka dhashay ilaa uu ka gaaro heer guddoomiye golaha shacab oo muddo maaragtaa laba jeer ah loo doortay waxa maanta ilaahay subxaanahu wa tacaala naga jeclaaday guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka soomaaliyeed professor jawaari professor jawaari wuxuu ahaa nin qaran oo qarankan cimrigiisa intuu jiray siiyey ummaddan soomaaliyeed meel walba ay joogtana adeegiisa iyo aqoontiisa ay maaragtaa ku anfacay ayuu ahaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maanta naga jeclaaday waxaan rajaynaynaa haddii ilaahay yidhaahdo aas qaran aan loo samayn doonaa eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaantooda ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo ummadda soomaaliyeedna guud ahaan samir iyo iimaan allah ka siiyo asagana jannatul firdowsi ilaahay subxaanahu wa tacaala ha geeyo ummadda soomaaliyeedna waxay ku xusi doontaa taariikhda waana nin maaragtaa ku suntan wanaagga iyo dowlad jaceylka iyo dowlad dhiska soomaaliyeed naftiisa iyo maaragtaa waqtigiisa iyo aqligiisana u horay ayuu ahaa aadaan maaragtaa uga xunnahay maanta in maaragtaa tacsidiis u joogno laakiin wixii ilaahay keeno waan qaadanaynaa aadaa u mahadsantihiin salaamu llaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu brofesoorku wuxuu ka mid ahaa dadka farakutiriska dalkan soo maray wuxuu ahaa nin dowladnimada iyo dalka jecel aqoonna u leh waxa uu ka shaqeynayo aragtina kale dowladnimada iyo sida ay u shaqeynayso iyo qaanuunkeeda iyo sistemkeeda wuxuu la soo shaqeeyey dowladdii dhexe wuxuu la soo shaqeeyey dhammaan dowladihii dalkan ka dhashay ilaa uu ka gaaro heer guddoomiye golaha shacab oo muddo maaragtaa laba jeer ah loo doortay marka intuu jirayna waqtigiisa iyo cumrigiisa qarankan ayuu siiyey wax badanna waa ka faa'iidnay annaga waxaan ka mid ahayn dadka asaga ka qalindaaranayay oo talooyinkiisa iyo tusaalooyinkiisa maaragta ku shaqeynaya ayaan ka mid ahayn xaqiiqdiina waxaan leenahay waa maalin ummadda soomaaliyeed qof haliyeeyo weyn ka baxay waayo marka ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtaa gadaashiisana ma fidneeyo asagana jannatu firdowsi ilaahay ha geeyo dadka noociisa ahna ilaahay soomaaliya ha u badiyo taas familkaa ka hadlaya aniga kama hadli kari internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.